ku xidhan. Xaruntii hore u ahaan jirtay cusbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah loogu bedelay goobta loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadka looga shakisan yahay xanuunka coronavirus oo saameeyay dunida oo dhan. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Bashiir Cabdi Saleebaan, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheeraadan Casayr, agaasimaha cusbitaalka gobolka Togdheer Cabdi Suudi, iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, kuwaasoo sidoo kalena warbaahinta u sheegay inay diyaar tahay xarun ay ugu magac dareen call center. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: maanta waxaan halkan u joognaa in la daahfuro xarunta caafimaadka ee COVID-19. Xaruntan waxay ka samaysan tahay laba qaybood: qayb 10 saruurad ka samaysan oo ah qofka caadiga ee soo bukooda lagu daweynayo, iyo qayb 4 sarirood ka samaysan oo ah dadka xaaladoodu aad u sii liidato ee u baahan daryeelka gaarka ah ee mar walba in lala jooga ah. Xaruntan waxaa lagu aasaasay muddo 2 cisho ah, waxaana iska kaashaday oo maamulkeeda wada sameeyey agaasimaha cusbitaalka Burco iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Ilaa iminka wax cid oon dee ahayno oo inugu yimi ma jirto, laakiin diyaargarowga wasaaradda caafimaadku waxaa loogu talagalay inuu halkii loogu baahnaa uu gaadho. Laakiin sida dhakhtarkuna sheegay, waxa muhiima in wacyigelinta iyo kahortaga xanuunku uu yahay waxa keliya lagaga badbaadi karayo. Marka haddii aynu xoojino wacyigelinta iyo nadaafadda iyo meelaha buuqa oo laga fogaado iyo meelaha la isugu imanayo suuqa oo laga fogaado, xanuunkaas uu yaraanayaa si uu dad taas oo dhan waxaweeye tiim dhan oo wada shaqeynaya markastana heegan ah. Talabaad waxaanu sameynay waxa la dhahaa call center oo wixii oo waliba numberkiisu aada u sahlan yahay, yahay 712322. Marka telefoonkaas cid alaale ciddii dareen yeelataa ama iskaga shakida xanuunkaas oo kale, inay markiiba la soo hadasho oo markaa iyaguna dhakhaatiirta inuu soo diraan oo la xiriiraan. Marka xaruntan waxaa lagu talagalay in dadka xanuunkaas u soo dhaca ee daryeelkooda u baahdeen cisbitaal la dhigo in lagu daweeyo. Waxaana isku jirtaa laba qaybood: qaybtii dadka ICU-ga ama criticalka aadka xanuunka ama naqashku qabta lagu daweynayay, iyo qaybtii kale. Marka reer Burco ama reer Togdheer ama reer Soomaali dhan waxaan u sheegaynaa xanuunkan siduu arkay ogtihiin waxa lagu kala qaadayaa waxa weeye way isu dhowaanshaha ama contact-ga waxaan loo yaqaano. Marka xanuunkana kahortag buu leeyahay, kahortagana wanaagsan iyo wacyigelinta maalin walba laydin sheegay in la qaato in laga hortago ayaa muhiim ah. Marka idinkana saxaafadda iyo cid walba waxaan faraynaa inay nagala qayb qaataan wacyigelinka dadka meelaha dadku isugu imanayo ee aanad hawsha muhiimka u lahayn inay maxaa ahayd dadku iska daayaan oo guryahooda iska joogaan. Markay goobaha shaqada ka yimaadaan in nin walba gurigiisa iska tago, meelaha shaxda lagu ciyaariyo, meelaha shaac lagu cabayo, meelaha TV-da lagu daawanayo, dhammaan ay joojiyaan baan kula talinaynaa haddii la idhaahdo. Annaguna ka guddi ahaan ama guddi heer gobol, wixii marba ay u baahan yihiin aan ka gacan siino, runtii waxay diyaariyeen goobtii lagu daweyn lahaa wixii kiis ah ee yimaada. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa weeyaan, halkan doonaya inaan bulshada guud ahaan uga furo ama gaar ahaan gobolka Togdheer, kahortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Duniduna waxay isku waafaqsan tahay xanuunkan maanta xalka keliya loo hayaa inuu yahay kahortag. Maxamed Saciid, Gaxnuug Telefishinka Caalamiga, Badcas, Burco.